بسم الله الرحمن الرحيم. macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate walaalayaal soo dhawaada. Waxaa iib ah booskan bannaan ee hadda aragtaan wuxuu ku dhagan yahay gurigan villada ah. Xaafad aad u dhisanna waa uu ku yaalaa. Dhinaca fiirisa waa deegaan xaggaas masaajid ayaa ku yaala. Cabirka booska haddii aan ka hadlo waa 25 wuxuu ku yaalaa xaafadda Dogle. Laamiga wuxuu ka yahay block afaraad. waa koonfur ujeed xagga jihada qiimaha lagu rabana waa $24,000 Mareykanka ah macal dalaal iyo heshiis qiimaha waxa ka furan gorgoro wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allah tacaala waana xaafad aad iyo aad u fiican soo dhawaada ka faa'iideysta walaalayaal waa 24 kaliya 25 ama finti barkuundisho hal jidle waxaan u jeedaa dhanka koonfureed waa degmada Dar es Salaam xaafadda Dogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad laamiga wuxuu ka jiraa dhanka qorrax u dhaca ama dhankii loo yaqaan waa hore daynile. bismillaahi raxmaani raxiim. macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate walaalayaal soo dhawaada. Waxaa iib ah booskan bannaan ee hadda aragtaan wuxuu ku dhagan yahay gurigan villada ah. Xaafad aad u dhisanna waa uu ku yaalaa. dhinaca fiirisa waa deegaan xaggaas masaajid ayaa ku yaala. cabirka booska haddii aan ka hadlo waa 25 wuxuu ku yaalaa xaafadda Dogle laamiga wuxuu ka yahay block afaraad. waa koonfur ujeed xagga jihada qiimaha lagu rabana waa $24,000 Mareykanka ah macal dalaal iyo heshiis qiimaha waxa ka furan gorgoro wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allah tacaala waana xaafad aad iyo aad u fiican soo dhawaada ka faa'iideysta walaalayaal waa 24 kaliya 25 ama finti barkuundisho hal jidle waxaan u jeedaa dhanka koonfureed waa degmada Dar es Salaam xaafadda Dogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad laamiga wuxuu ka jiraa dhanka qorrax u dhaca ama dhankii loo yaqaan waa hore daynile. bismillaahi raxmaani raxiim. macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate walaalayaal soo dhawaada. waxaa iib ah booskan bannaan ee hadda aragtaan wuxuu ku dhagan yahay gurigan villada ah. xaafad aad u dhisanna waa uu ku yaalaa. dhinaca fiirisa waa deegaan xaggaas masaajid ayaa ku yaala. cabirka booska haddii aan ka hadlo waa 25 wuxuu ku yaalaa xaafadda Dogle laamiga wuxuu ka yahay block afaraad. waa koonfur ujeed xagga jihada qiimaha lagu rabana waa $24,000 Mareykanka ah macal dalaal iyo heshiis qiimaha waxa ka furan gorgoro wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allah tacaala waana xaafad aad iyo aad u fiican soo dhawaada ka faa'iideysta walaalayaal waa 24 kaliya 25 ama finti barkuundisho hal jidle waxaan u jeedaa dhanka koonfureed waa degmada Dar es Salaam xaafadda Dogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad laamiga wuxuu ka jiraa dhanka qorrax u dhaca ama dhankii loo yaqaan waa hore daynile. bismillaahi raxmaani raxiim. macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate walaalayaal soo dhawaada. waxaa iib ah booskan bannaan ee hadda aragtaan wuxuu ku dhagan yahay gurigan villada ah. xaafad aad u dhisanna waa uu ku yaalaa. dhinaca fiirisa waa deegaan xaggaas masaajid ayaa ku yaala. cabirka booska haddii aan ka hadlo waa 25 wuxuu ku yaalaa xaafadda Dogle laamiga wuxuu ka yahay block afaraad. waa koonfur ujeed xagga jihada qiimaha lagu rabana waa $24,000 Mareykanka ah macal dalaal iyo heshiis qiimaha waxa ka furan gorgoro wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allah tacaala waana xaafad aad iyo aad u fiican soo dhawaada ka faa'iideysta walaalayaal waa 24 kaliya 25 ama finti barkuundisho hal jidle waxaan u jeedaa dhanka koonfureed waa degmada Dar es Salaam xaafadda Dogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad laamiga wuxuu ka jiraa dhanka qorrax u dhaca ama dhankii loo yaqaan waa hore daynile. bismillaahi raxmaani raxiim. macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate walaalayaal soo dhawaada. waxaa iib ah booskan bannaan ee hadda aragtaan wuxuu ku dhagan yahay gurigan villada ah. xaafad aad u dhisanna waa uu ku yaalaa. dhinaca fiirisa waa deegaan xaggaas masaajid ayaa ku yaala. cabirka booska haddii aan ka hadlo waa 25 wuxuu ku yaalaa xaafadda Dogle laamiga wuxuu ka yahay block afaraad. waa
koonfur ujeed xagga jihada qiimaha lagu rabana waa $24,000 Mareykanka ah macal dalaal iyo heshiis qiimaha waxa ka furan gorgoro wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allah tacaala waana xaafad aad iyo aad u fiican soo dhawaada ka faa'iideysta walaalayaal waa 24 kaliya 25 ama finti barkuundisho hal jidle waxaan u jeedaa dhanka koonfureed waa degmada Dar es Salaam xaafadda Doogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad laamiga wuxuu ka jiraa dhanka qorrax u dhaca ama dhankii loo yaqaan waa hore daynile bismillaahir rahmaanir rahiim macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate walaalayaal soo dhawaada waxa iibah booskan bannaan ee hadda aragtaan wuxuu ku dhagan gurigan fillada ah xaafad aad u dhisanna waa uu ku yaalaa waa deegaan xaggaas masaajid ayaa ku yaala cabirka booska haddii aan ka hadlo waa 25 wuxuu ku yaalaa xaafadda Doogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad waa koonfur ujeed xagga jihada qiimaha lagu rabana waa $24,000 Mareykanka ah macal dalaal iyo heshiis qiimaha waxa ka furan gorgoro wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allah tacaala waana xaafad aad iyo aad u fiican soo dhawaada ka faa'iideysta walaalayaal waa 24 kaliya 25 ama finti barkuundisho hal jidle waxaan u jeedaa dhanka koonfureed waa degmada Dar es Salaam xaafadda Doogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad laamiga wuxuu ka jiraa dhanka qorrax u dhaca ama dhankii loo yaqaan waa hore daynile bismillaahir rahmaanir rahiim macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate walaalayaal soo dhawaada waxa iibah booskan bannaan ee hadda aragtaan wuxuu ku dhagan gurigan fillada ah xaafad aad u dhisanna waa uu ku yaalaa waa deegaan xaggaas masaajid ayaa ku yaala cabirka booska haddii aan ka hadlo waa 25 wuxuu ku yaalaa xaafadda Doogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad waa koonfur ujeed xagga jihada qiimaha lagu rabana waa $24,000 Mareykanka ah macal dalaal iyo heshiis qiimaha waxa ka furan gorgoro wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allah tacaala waana xaafad aad iyo aad u fiican soo dhawaada ka faa'iideysta walaalayaal waa 24 kaliya 25 ama finti barkuundisho hal jidle waxaan u jeedaa dhanka koonfureed waa degmada Dar es Salaam xaafadda Doogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad laamiga wuxuu ka jiraa dhanka qorrax u dhaca ama dhankii loo yaqaan waa hore daynile bismillaahir rahmaanir rahiim macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate walaalayaal soo dhawaada waxa iibah booskan bannaan ee hadda aragtaan wuxuu ku dhagan gurigan fillada ah xaafad aad u dhisanna waa uu ku yaalaa waa deegaan xaggaas masaajid ayaa ku yaala cabirka booska haddii aan ka hadlo waa 25 wuxuu ku yaalaa xaafadda Doogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad waa koonfur ujeed xagga jihada qiimaha lagu rabana waa $24,000 Mareykanka ah macal dalaal iyo heshiis qiimaha waxa ka furan gorgoro wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allah tacaala waana xaafad aad iyo aad u fiican soo dhawaada ka faa'iideysta walaalayaal waa 24 kaliya 25 ama finti barkuundisho hal jidle waxaan u jeedaa dhanka koonfureed waa degmada Dar es Salaam xaafadda Doogle laamiga wuxuu ka yahay block afraad laamiga wuxuu ka jiraa dhanka qorrax u dhaca ama dhankii loo yaqaan waa hore daynile